kulankan qeyla dhaanta oo isugu yimaadeen gudoomiye ku xigeenka gobolka Dadmadheed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo qaasha culimadiinta gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa baaq midaysanay ku shaaciyeen abaarba xalli oo mar kale ka bilaabantay gobolka Dadmadheed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan halkan ku joognaa gobolka Dadmadheed, xafiiskii gobolka Dadmadheed oo fadhiyo barasaab ku-xigeenkii, mas-uuliyiintii, caaqibiintii, xildhibaanadii, waxgaradkii, culimadii dhammaan. Waxaanu qaylo baaqi u jeedinaynaa baahida ballaaran ee taalla gobolka Dadmadheed gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo ay tahay biyo la'aan dhinac ay tahayba laga maarmaanka noqotay ah dadkii inay u haqanayaan biyo la'aan iyo cunto la'aan gobolka, kuwaasoo isugu jira dadkii soo barakacay iyo kuwii hore u deganaa magaalada. Intiiba biyo la'aan ayaa saameysay. Wadadii yarayd ee la mari jiray ay bergijayga lagu shubay oo xidhan tahay, xataa laba boodood oo dhaandhaamiya meel alla meel ay maraan, magaalada Godoon bay ku jirtaa biyo la'aan bay ku jirtaa. Inaanu baaqayno dhaan ah u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan dowladda Soomaaliland iyo dhammaan samafalayaasha, hay-adaha deeqaha bixiya, maalqabeennada, qurbajoogyada, in gobolka Dadmadheed oo dadweynihiisii 90% ay xoolihii ka baxeen, inay dhammaantood 60 tuulo uu ka samaysay iyo kuwa dibadaba inay haysato biyo la'aan baahsan oo dhammaantood koobtay. Saaka waxaanu isugu nimi gobolka maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka in badan oo ka mid ah. Arrin runtii ku soo cusboonaatay gobolka muddana imika ka jirtay arrintaasoo ah biyo la'aan baahsan oo gobolka ka jirta waqooyi ilaa Hawd, Bari iyo Galbeedba. Waxaa jira dhul runtii abaartii hore ay weli taallo oo sidii u biyela taanu fadhinaa waxa weeye gobolkii Dadmadheed xafiiskiisii guddoomiyihii waanu la joognaa iyo xildhibaanadii, xogayihii, culimadii, cuqaashii iyo codkarkiiba halkan waxaan ku fadhinaa. Waxaanu baaq dheer iyo baaq qaaban ba u diraynaa abaarta ka soo cusboonaatay gobolka Dadmadheed ee biyo la'aanta Hawd iyo Galbeed iyo Bariba. Waxaanu baaq u diraynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi. Waxaanu leenahay oo aanu baaq ugu jeedinaynaa in gobolku uu yahay maanta xagga raashinka iyo xagga biyaha ay aada u hooseyso. Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Dadmadheed Maxamed Cabdillaahi Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay baaxadda abaarta ka soo cusboonaatay gobolka Dadmadheed, baaqyo kala duwanna u diray xukuumadda Soomaaliland qurbajooga iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa gargaarka dadka ee abaartu mar kale ku dhufatay. Sawaa biyo la'aan iyo baad la'aan oo dadkaasi abaar baa haysay imika muddo sanadkii hore ku dhacday, sanadkii dhowaadna roobabku aanay xoog u diin ee ay teelteel ahaayeen, tuulooyinku inta badan ay biyola yihiin, cunto la'aanina ay ka jirto, dadkii xoolahoodii abaartii kala tagtay iyaga laftoodii cunto la'aani halkaa ka jirto. Waxaanu baaqan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu kale u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu kale u diraynaa hay-adaha maxalliga, waxaan kale u diraynaa hay-adaha caalamiga, waxaan kale u diraynaa qurbajoogta gobolkan u dhalatay. Dadku maanta wuxuu u baahan yahay biyo degdeg ah oo lala soo gaadho. Tuulooyinka badina way biyo la'yihiin, barka kale harayna biyahoodu waa sii gabaabsi. Marka maanta haddaynan qorshaha ku darin, inaan qaylo dhaan u dirin oo qorshaha inaan ku darin, dee barka kalena markuu biyo beelo uunbay xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ugu dambeyntiina mar kale ayaa abaarba xalli si ballaaran looga dareemay gobolka Dadmadheed. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Aerial, magaaladoodu weyne.